wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland Cusmaan Jaamac Aadan iyo Daawud Axmed Faraax madaxa imtixaanaadka qaranka Soomaaliland ayaa iska difaacay eedeymo uga yimi gudoomiye ku xigeenka guddida joogtada ee golaha wakiilada Soomaaliland kaasi oo sheegay in wasaaradda waxbarashadu deeqdii laga helay dalka Itoobiya ay ku salaysay dugsiyo waxana ay sheegeen wasiirka iyo madaxa imtixaanaadka qaranka Soomaaliland in aan arintaasi waxba ka jirin isla markaasina ay deeqdaasi ku saleeyeen gobollo waxaan maqlay xalay oo ka dhageysanayay daacadaha qaybintii ardayda ee scholarship-yada in dad waaweyn horti waliba mas-uuliyiin ah oo golaha wakiilada ka socda ayaa waxaan ka dhageysanayay iyagoo leh qaybinta ay qaybiyeen wasaaradda waxbarashadu waxay ku qaybiyeen scholarship-ka iskuullo laakiin gobollo laguma qaybin anigu markaa kolley ugama jawaabayo hab siyaasadeed laakiin waxaan uga jawaabayaa hab farsamo xafiis imtixaan ahaan kaasoo ah halkaa waxaa taala oo cid waliba ku arki kartaa waa warqadii aanu wax ku qaybinay iyadoo heer gobol ah dalka oo dhan warqadii u taa saxiixiya saabada ku taala wasiirku meel walbana haddii la galo youtube-ka waa laga helayaa warqadda caynkaas ayaa waxa xalay aan maqlayo dhagahaygan ku maqlayo waa la yidhaan la yidhaahayn waxaa ka dhex muuqatay baa la yidhi qaybintii la lahaa iskuulada loo qaybiyana in gobollo badan aan waxba aan la siin inaanu caalamka iyo ummadda Soomaaliland waxaan u bandhigaynaa inay taa tahay warqaddaanu wax ku qaybinay ardaydiina waa la soo dhejiyey waxaana laga yaabaa wiiga gudihiisa intuuna khamiista la gaarin inay baxaan waxbarashadoodii doontaan iyagana kuwaana waan usii ducaynaynaa weliba rees aragna ducada ha badiyaan waayo arday badan baa ka tegaysa wasaaradda waxbarashadu wax ma xumaynayso qof diidan wax iyunbaa rabshadan wada hadalku sheegayay daawud lahaa nin mas-uul ah oo baarlamaanka ka tirsan baa ka hadlayay hadaladiisa waxaa ku jira haddii youtube gashaan waa arki doontaan wasiirka ayaanu u yeednay oonu weydiinay scholarship-ka wuxuu sidan ugu qaybiyey wuxuu yidhi scholarship wasiirku wuxuu ku jawaabay annagu gobollo kuma gobollo iyo degmooyin kumaanu qaybin scholarship-ka kumaanu qaybin ee iskuulladaanu u qaybinay waana arkaysay warqadii daawud akhriyayay in gobollo loo qaybiyey oo ay salka arrinta oo idil ay tahay qaybta xaqa ah ee gobolladaanu u qaybinay waxaa la odhan karaa mas-uulka caynkaasa ee ilaa heerkaas soconaya wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland oo hadalkiisa sii wataa ayaa sheegay in qaar ka mid a dugsiyada gaarka loo leeyahay ay ka warwareegayaan inay bixiyaan cashuurta qaranka isagoona intaasi raaciyay in dugsiyada gaarka loo leeyahay qaarkood ay deeqda waxbarasho ka helaan dalka Soomaaliya waxaa ogtihiin intii iskuullada private-ka ay jireenba way heli jireen iyagu scholarship ciidda ka badan bay sanad walba helayeen suudaan bay u diraan turkiga loo diraa carabaha loo diraa waxay la qaybsadaan xitaa soomaaliya iyay kaga qaataan gobollada waqooyi wa xaqiiqa weyn waa arrin la hubo haddana maanta markii la siiyey ubadka reerahooda dhaqaalahooda u liito intaa loo ogolaaday iyo qaylo ka sameynayaan qayladu way ka weyn tahay intaasi waxbarashada Itoobiya ayna siisay waxaa ka jira waxay salka ku haysaa iskuullada private-ka ah iskuullada gaarka loo leeyahay hadima ay wadaan waxay ula jeedaan waxaanoo idil inay cashuurta dowladda ay bixiyaan cashuurtuna waa waxa aynu dowladda ku nahay weeyaan haddii cashuur la waayo dowladnima ma jirto cabdiraxmaan axmed ilsar star tv ceergaabo